xuskani ku ilaa taanada xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegmay waqti isbeddel kala duwan ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalida ba waxa kale oo shweynihi tobanaad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayaa dib u habeyn iyo isbeddel lagu sameeyay magaca xisbiga oo hadda ka hor ahaan jiray xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxana loo beddelay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida waxa kale oo isla shirweynahaasi lagu beddelay astaanta xisbiga sidoo kalena waxa dib u habeyn iyo dib u sixitaan lagu sameeyay taariikhda xuska xisbiga oo hadda ka hor la xusi jiray taariikh khaldan oo aan ahayn aasaaska xisbiga sidoo kalena waxa dib u habeyn lagu sameeyay guud ahaanba siyaasadda iyo jihooyinka xisbiga talada deegaanka haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasna uu soo qaban qaabiyay maamulka magaalada Jigjiga ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guurada 2020-aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga talada deegaanka haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaana kasoo qayb galay hoggaaminta sarsare ee maamulka magaalada Jigjiga ugu horeeya mayorka maamulka magaalada Jigjiga mudane Dayb Maxamuud Jaamac madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka magaalada Jigjiga dhammaanba kabinetka iyo hoggaaminta kala duwan ee 20 xaafadood ee ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga ku xaafanka ee deegaanka Soomaalida ugu horeyntiina waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay mayorka maamulka magaalada Jigjiga mudane Dayb Maxamuud Jaamac magacayga iyo magaca bulshada ku nool caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaan farxad weyn u ah maanta inaan fursad u helo inaan munaasabadan qaaliga ah ee xuska sanad guurada 2020-aad xisbiga dimuqraadiga Soomaalida khudbadan ku hal aadan munaasabadna ka soo jeediyo oo runtii ah mid ka duwan xusaskii sanadihii aan soo dhaafnay la qaban jiray waxyaalaha uu kaga duwan yahay xuskani kuwii hore ee sanadihii hore la qaban jiray sidaan ognahay isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka sida la ogsoon yahay xuska 2020-aad ee sanad xisbiga dimuqraadiga Soomaalida lagu xusayno sanadkan waa mid ku soo toogantay waqti isbeddel ka dhacay dalka iyo deegaanka taasoo isbeddelka keentay tallaabooyin lagu xaqiijinayo xamahelidda dhibaatooyinka noocyada horumarka loo siman yahay cadaaladda xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo kuwa bini'aadnimo iyo sarreynta sharciga oo kor ilaa hoos laga dhaqangeliyey bulshaduna ku deersatay gabagabadii munaasabadana ayaanu la wadaagnay dareenkooda xubnihii xisbiga ee kasoo qayb galay sanad guurada 2020-aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Thank you.
سعد عباس علي ستار تي في جيجيجا.